ma ogtihiin daawadayaal in adduunkan aynu ku noolnahay ay horteenna ku noolaayeen qurumo aad u tiro badan isla markaana aad u waaweynaa. Maalin weliba waxaad arkaysaa amaba aad maqlaysaa wax kaa yaabyo ama aad la amakaato amaba laga yaabo in aad ka naxdo ama aad qaadan wayso oo kugu adkaato in aad rumaysato. Haddaba waxaa maanta adduunka lagu arkay lafihii reer Samuud iyo reer Caad, kuwaasoo qur-aanka lagu sheegay. Taariikhda reer Samuud iyo reer Caad aad baa qur-aanka uu uga sheekeeyey. Shirkad laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga oo lagu magacaabo Aramco ee shidaalka baarto ayaa howlaheeda ka waday labadegaanka gobolka Rabulkhali oo ku yaalla koonfur bari ee dalka Sacuudiga, waxayna soo saareen khalfoof lala yaabay inta dherer iyo weynin uu la eg yahay. Markay mas-uuliyiinta shirkadda Aramco arrinkaasi la kulmeen oo ay doonayaan in ay shaaciyaan, ayaa milatariga dalka Sacuudiga aaggii oo dhan ciidamo ku daadiyey, waxaana la diiday in deegaankaasi la tago ama laga yimaado. Waxaa keliya oo loo ogolaaday shirkadda Aramco shaqaalaheeda oo ciidamada ay ilaalinayaan si aan loo qaadin khalfoofka la helay. Waxayna culimada Saudi Arabia sheegeen in lafaha la helay ay yihiin ummaddii reer Caad. Dowladda Sacuudiga waxay ku talagashay in sawiradan la qariyo oo aysan faafin, balse askari ka mid ahaa ciidankii goobtaasi la geeyey ayaa dusha ka sawiray isaga oo helikobtar saaran. Listen.